maxkamadii gobolka meeshii cadaaladda gurigii ku dhaggana oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 3 sano taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeryaalayaha guud ee qaranka guddoomiyaha maxkamadda sare shaqsi magaciisa lagu sheegay Mataan Maxamuud Aadan ayaa beelaha banaadirigu waxay ku eedeeyeen in muddo 3 sano wuxuu ku degan yahay guri ku dhagan maxkamadda gobolka banaadir maxkamadda gobolka banaadir oo ahayd mid markasta xukun rida ayaa haddana beelahan carabku waxay ku dhufteen in gurigan ay siyaasadeeyeen bahda cadaaladda isla markaana waxay tabanayaan cadaalad darro lagu sameeyay ninkii la yiraahdo Mataan Maxamuud Aadan guri aan leenahay oo ku yaala degmada Xamarweyn gaar ahaan ku dhagan maxkamadda gobolka banaadir waxa ayaan darro ah in wax lala yaabo ah maxkamaddii gobolka meeshii cadaaladda gurigii ku dhagana oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 3 sano taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeryaalayaha guud ee qaranka guddoomiyaha maxkamadda sare iyadoo markii hore ninka Mataan la yiraahdo Maxamuud Aadan uu keensaday warqad been abuur ah oo wakaalad waaye uu leeyahay iyadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka banaadir oo hore uu ku xiray been abuurkaasi annagoo sugayna cadaalad iyo in la fuliyo fulinta aan sugayna waxaan ka warhelnay asagoo ka hadlaya idaacadda TV-ga qaranka waxaanse ayaan darro ah TV-ga qaranka oo ah codkii ay ku hadlaysay jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed maanta in loo adeegsado niman xaqdarro ku degan guri islaameed muddo 3 sano ah maxamed daahir abuubaana dhankiisa waxa uu tilmaamay dadka musuqa iyo siyaasadeenta wada in ay joojiyaan dadkiisa inay ka hadlaan arrintan inay dhahaan yacni maaragtay guri aan gadaa iska leh wa ama subxaana watacaala dadka hadday aamusaa allah subxaana watacaala yaquul waqifuuhum innahum mas-uuluun wallaahi billaahi idinkaa la idin qabanaa yowm alqiyaama dadka arkaay dadka maqlaay kila ilaahi subxaana watacaala innama asamca waalabsaar waalfuaada kullu ulaaika mas-uula marka waxaanan mas-uulaan nahay anaka xataa jirkeena mas-uulaan ka nahay nabadoon axmed shujaac awmaye waxa uu maxkamadda gobolka banaadir ku eedeeyey inay dhankeeda hakiso dulmiga iyo cadaalad darrada ay wado xadiisi qudsi uu ilaahay ku sheegay marka in lays dulmi ma banaana cadaaladdu waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad say tahay u qabato hadday u qaban weyso dalkan burburka bixi maayo gurigaas oo la yaqaano mashhuurka ah waraaqis ay cad yihiin aan ahayn guri hadda la dhisay uu yahay guri qadiim ah in maanta ayaan daro nin kale sheegta oo xoog ku haysta cadaaladdan ay u garbiso idaacadda qarankana ay siiso fursad waa ayaan daro cismaan abanuur ayaa ugu dambeyn xusay in gurigan dowladdu haysato taasoo ku micneeyay in dadka xoogga ku haysta gurigan ay iyadu u banaysay gurigan waxaa haysto dowladdu xaqiiqatan maxaa jira iyada u banaysay iyada u xalaalaysay maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare uu fasaxay maadaama idaacaddii qarankana laga sii daayay 3 sano waa maqnaay 3 sano kale ku darsada oo heesta gurigii ima haddaysan ahayn waxyaalaha oo dulmiga ah oo aad ku dhammaysanaysaan kuraasiyana idinkoo 4 sano